والله دعي حليب بالي صودا. السلام الله عليكم كلتي وعن هو ناسن حلقة أنا قد هو ناسن وفود ميليا عدي هوي وتا هوي وناسن عدي مالي وتا مالي وناسن عدي قلب وتا قلب وناسن ما أنت وحن يدين ولا مقال مقالياشي هرم مقال كدوان والله دعي حليب بالي صودا. horto wareen caalamku waxba soo baxay waxa soo baxay app cusub oo subscribe kale iska dhaw aniga waa dhacanahay saaxiibyaal imaqla maanta waxaan yaqsanahay wallahi billahi tala in noo golkicin tuma taqani somal yaala cabsan yaala nixin tan baa soo qaata maanta ilaahay imaqla ku dhatana taqaan wareen hanin sheego waxa leega dhacay 4k subscribe oo og yahay qof iga dhacay 4k subscribe aniga meesha aan ku sheegay waxaan ku soo qori doonaa dhaxda iska aqri sadu meesha oo horeen saaxiibyaal waxbaa rabaa inaan idin faahfaahiyo waxaa jira app cusub caalamku uu horumaray ababka sida uu kala fiican yihiin baa lacag looga gataa focus subscribe baa laga dhacay xali marka aan seexday waxaa laga dhacay focus subscribe waxa uu shakisanahay hal qof waxaa sii jira markii subscribe-kii laga dhacay waxaa sii jira views-kii iyo comment-kii waa la qaatay ilaahay maqla inuu kalki cinitan waraa haddaa hal in leedahay halkii inna walaalkaa ku aragto anmaa idhacay marka an walaalkaa maahay wallahi inaa kaayini saacisan umen marka saaxiibyaal muuqaalkan aan maanta idin soo duubay waxaan ku gudu jiraa waxyaal badan baan raadinayaa cadeymo badan baa rabaa inaan soo saaro aan soo bandhigo aniga bila cadeelaa ma socdo ilaahay maqlaa qofkii aan ku cadeey ku soo arkaa inuu baxsaday subscribe-kayga ilaahay maqlaa tan taqaan aniga been iyo aniga mara dhaarnay maantan nin baa aqaanaa oo soo fadhiisto dhaarka bixi waay wallaahi billahi talaa been idin ma sheegay haddaan ugu cusub tahay fadlan subscribe saar muuqaalkan like saar siina share kare commenti ka soo dhiibo si aad fikirkaaga aan u qaadano teeda kale waxaan kaa codsanaynaa haddii aad horu u joogtay like saar commenti ka soo dhiibo siina share kare muuqaalkan maanta muuqaalkeenu waa nagaynta iyo xanaan.